waxa ay ahayd markii ugu horreysay ee taariikhda oo tiramaayare intaas le'eg ay booqasho ku tagaan goobta ugu dalxiiska badan magaalada Buuram ee caasimadda gobolka Awdal waa jaamacadda Camuude, halkaas oo tirabadadyo kala duwan ay dalxiis ugu yimaadaan si ay u daawadaan bilicda iyo quruxda iyo goobta ay ku taallo jaamacadda weyn ee Camuud. Maayaradan oo ka koobnaa ku dhawaad 17 maayar oo ka kala yimiday deegaanada Soomaaliland ayaa waxa ay kormeerka ogani ku soo indhaindhaynayeen qaybaha kala duwan ee ay jaamacaddu ka kooban tahay. Kadib markii laba maalmood uu maayaradan shuruuga socday magaalada Buurama, kaasi oo looga hadlayay qorshe sannadeedka waxqabad ee dowladda hoose ee Soomaaliland, markii uu soo idlaaday shirweynahaasi ayaa maayaradani waxay u dhaqaaqeen dhankaas iyo jaamacadda weyn ee Camuud, iyaga oona halkaasi u tegayay si ay bal u soo arkaan bilicda quruxda iyo goobta ay jaamacadda weyn ee Camuud ay ku taallo. Hase yeeshee, waxa la odhan karaa tiro kooban oo maayaradan ka mid ah ayaa jaamacadda Camuud hore u arkay, balse qaarkood waa ay ku cusubayd imaanshiyaha jaamacadda weyn ee Camuud ee ku taalla magaalada Buurama ee caasimadda gobolkani Awdal, waxayna soo kormeereen qaybo kala duwan oo ay jaamacaddu ka kooban tahay. Ugu horreyso, xafiiska guddoomiyaha jaamacadda Camuud Professor Saleeman Axmed Guuleed, laibrariga weyn ee jaamacadda oo ay ardaydu wax ku akhristaan, iyo dabcan sidoo kale kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddu ka kooban tahay, iyo weliba astaanta weyn ee jaamacadda oo iyadu ku taalla bartanka jaamacaddaas oo ay mas-uuliyiintani ay ku soo arkeen indhahooga. Tiradani maayarada ah ee maanta kormeerka indhaindhaynta iyo booqashadaba ku tagay jaamacadda Camuud waxa ay noqotay arrin aad u soo jiidatay maamulka jaamacadda weyn ee Camuud, iyagoona si qiimo leh u soo dhaweeyey. Haddaba tirada maayaradani ayaa lagu qaabilay hoolka weyn ee jaamacadda Camuud, iyagoona halkaas ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta waaweyn ee jaamacadda Camuud. Haddaba halkaas waxaa hadalo kala duwan ka soo jeediyey maayarka magaalada Buurama Saleeban Xasan Xadi, maayarka maayarada Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Soolteelko, xubna ka socda ururka dowladda hoose, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda weyn ee Camuud, iyagoona halkaasi hadalo kala duwan ka soo jeediyey. Inaan halkan ku soo dhaweeyo anigoo maanta marti ay yihiin dhammaan meeradii dalka Soomaaliland oo awoodo guddoomiyaha meeradaa Soomaaliland structure-koogii oo dhammaystiran ilaa agaasima waa xididay dhammaystiran yihiin. Farxad bay tahay maanta anigoo mar labaad ku soo noqday degmada xilkeedii inaan ku soo dhaweeyo meelihii halbowlaha u ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah hormuudka jaamacadaha Soomaaliland oo ah jaamacadda Camuud, halkan iyo meelo kale oo iyaguna muhiim ah oo halbowle u ah gobolka ama degmadan oon ku faano. Runtii anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Buurama, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku soo dhaweynayaa degmadii Buurama. Waa laga yaabaa meeyare badan inay maanta ku cusubtahay halkani. Waxaanu nidhi markaa iyagoona arag aanay ka noqon waa inay dee wax laga sheekeeya, waa inuu jiro iyaga laftigooda ay calaamad u qaataan oo standaro ay u qaadan karaan. Tusaale, la iskaga dayan karo runtii jaamacaddan oo ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee laga asaasay Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ku hadlaya afkii maayarada, waxaanu leenahay nabad baa lagu noolaadaa. Waxaan leenahay walaalay listrik waxba ma tagayo, labada dhinac ka dhintaa u weerarnaa, ha la iska joojiyo dilka, ha la heshiiyo, waan leenahay. Markaan soo noqdo, kaftankii uu yidhi ku xige muxuu ahaa madaxda jaamacaddu, aganka hoos bay isku weysan doonaa diila ay ilaahdo. Insha allahu tacaala aad baan ugu faraxsannahay inaan jaamacadda Camuud oo intaasoo aqoon-yahan kasoo baxeen, intaasoo aqoon-yahani ku jiraan, ay aadna u muuqdaan nimanka kasoo baxay jaamacadda Camuud iyo hablaha kasoo baxayba. Waxaan leeyahay farxad baa idiin rajaynayaa inta dhiganaysana. Aad baa u mahadsantihiin. Iyo maanta degmada Buurama waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa maayarka degmada Buurama oo runtii waftiga intaa leeg uu hogaaminayo, maayarka maayarada ahna guddoomiyaha ururka dowladda hoose ahna duqa caasimadda qaranka Soomaaliland, shirkaasoo labada cisho noo socday. Waxaa noo dheeraatay
إن مرتدى أنت هالك كسر عطر دمان دقموي كسمالا إن أنا بورم آير كنقل وأنا جينه ميلها أقوم مهم سن وأيكم تاي تام حد عمود كوبي لما تصير ندود بيشرته وحوي ما ضح ذي أنت كبح ذي وحوي واد وذكرنا إنسان وحوي وسيرانيو واد محانك ولا رياله بيحي وين مكشوقه إيه أنت ما ضح ذي كلام فربنا كبح ذي واد وذكرنا إنسان تسأل سي تاريخ ويا رت ماشوا هذه عاد بني اللي قصوده وينينا وحوي ما ته قد بدو بدو نقوم أيضا نمنا بل إن أركتان جامعة عبود أنت أن هو روارك بل سيدي هو أكتر من ذلك إن أركتان جامعة هد إن كده جوبتين أرضي ديني قبل هذا هد كتما دين مير والبهاء هاته أرضي ديني أيها هلك كجرتا أرضي دي ربور موهو قادنيني مير والبهاء جوبت كيما دين هدي برعتها هدي أرجابتها هدي بوهالتها هدي لسانها هدي قبلية هرجيستها هدي بربرتها ولي ببربرة عبد الشكور بنركيو أنا أبو مهدنا قيا أو هل يبغى عليه ويقول بمركان وتجنوا ها نقول بع كل كم تجنب بربرة يا عاصمها نصدوه هي أتبع أبو مهدنا قينا يدمن تين با هاي ركاد ماذا بورمي aan iyo masuuliyiinta kale la socdo inaannu marti u ahay degmada Boorame oo runtii ah meelaha marti gelinta ku fiican oo shaqo kaliya aanu ahayna nasashana noogu jirtay waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta wanaagsan meelihii ugu wanaagsanaa Boorame inna la keenay jaamacadda Camuud waxaan idiin sheegayaa 8 sano ka hor anoo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka waxaan ugu tagay isbitaalka Ceyragaabo ardaydii halka ka baxday caafimaadka oo dhakhaatiir oo ka shaqeynaya laascaanood waan ugu tagay meel aanan ugu tagay meel aan tagayso dalka maanta oo dadkii jaamacadda ka baxay aanay ka hawlgelin ma jirto waana waxay sharaf u tahay reer Boorama si kastaba ha ahaatee socdaalkani iyo safarkani iyo dalxiiskani isku wada jira ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyay ee taariikhda ee ay tira inta la eeg oo maayir ah ay ku yimaadaan jaamacadda weyn ee Camuud iyo guud ahaanba magaalada Boorama waa nuux kadiya telefishinka caalamiga Star xarunta gobolkani Awdal ee Boorama.